hadiyad go'an qaadato gurbaada macdo inta aadan galin baa gudgooniyada gorfaysaye odgunteeda barta waxaa damacday gelowe ninkii ka guwayn iyo ninkii garaasha ka dherle iyo geedka kii tagi jiriyo goobihii kulanka iyo kii horta guursada qibla gaaliyaye oo go'anka damacsan tahay lala gorfeeyaye annaa galab taban soo gudbiyey garaashadaydiiye kala garo wixii kugu gafiyo wixii gudboonka gabar dhowr tilmaamood ayaa sababa gurkeede midbaa quruuxda loo guursada laguna gobtaye midna magaca qoyskay gashay gurku muudataye midna gunuudda ay haysatu ka gala damace midna waxaa gayaanka ka dhiga garaasha diimeede geelow sigaara u ogow tan uu gadaalaysa gurigaaga yay gelin hadday gabaari dimbesho gayaankaaga maahe ka duru gebi ahanteedo gaduudkeeda hoo waraaginay gurku muudanayso gariyarihii iyo laafyaha haddayin galab carowgeeda codka laysku suuq gelinayaa hau galilyo nin tolkeeda ha geesiyaal yaynan kugu gaadin gammaan faras iyo gelbay qaban gariya girtoona yaan lagugu soo gelin hadday garaasha diin weydo geni lacag iyo gunuud ha ugu xilaan qiimo gaar ma lehe hadday galab kasta wiil dhashiyo gabar mid ka doonto misna guule diintu nafaray garab marto diiddo marna guri qabow iyo inaad sama ku gaarayso gelow ha suuginta hora looga urgaaye haddaad dooni guri raaxaloo aan dhib kugu gaarin iyo gur wanaaggiisa iyo gogol macankeeda iyo gibil asturan oon rakale gaarin araggiisu iyo hadalka oo gaaban oon dariska gaaraynin iyo guud wixii aad fartaba gabar adeecaysa oon dibadda gaaraynin oo joogi gurigeeda oo goorti aad fiirisaba garan muradkaga oo gacan ku siine haddii dhib uu ku soo garo oo guulahay kaaga barin inuu ku guulayo oo aan masayr gelin haddii guurka aad badiso oo goor walbaba raalli kuwaa guule wuxuu keeno oo aan gambiyo kala jallayn geni midkaad siiso oon biilkii wuu go'ay lahayn amaase wuu gabtay oo guriga gola diin ka dhigi gibi ahaantiisa ku gardaadin guud ubadka oo diinta gaaransiini gelow waxaa laga helaa gabarta qandiine kala garo wixii kugu gafiyo wixii gudboonka guri wacan gabdhiyo wiilal badan diinta gaaranaya oo guuletii uu nafaray goor walba u taagan oo goorta laylkii saqdhexe sama ku gaaraya oon gama hameenkii aqoon gabal yar mooyaane oo khayrku gudaa jira iyagu goor walbood aragto oo maalka gacantooda galayaan gadaal marinin ee goobuhu faray sharcigu ugu gargaraya oo guud qaraabada xafida oon midnaaba goynin oo aan macaasida dhexgelin garabna aan sinin oo quraanka garan gabar iyo wiiloon ku kala gaabin oo heerka garo sunnada goor walba ilaalsha oon gadaanin diintoodii oon gaala raac noqonin oon goobtii uu khayrka jiro goorna laaga weynin
gelow waxa laga hela gabarta qandine kala garo wixii kugu gafiyo wixii gudbonka tusaalooyin gaagaaban baan soo gudbinayaye nuxurkooda garo gele waad garaasha dheereede waxaa badan gaduud miraha hon timirta garayne gobolkooda badanina sun yahay beri magartaye oo aan dadkuna garan karin gabal yar mooyaane waxaa badan sun gibilkeeda sare malaabka girkiis leh oo goy nafto idil markaad gacan laadaaye waxaa badan masiya god markaad girka sare egto ulgaruna loo mooda iyo gelka xays wacaane markaad gacan u qaadana khatari kula gudboonaane waxaa badan gawaanaadi soran waa xareed gale markaad goobti gaartana hadhow galangaliine waxaa badan gaman faraasaho guri markaad joogto galayrka iyo hadhow dhigmoon cidina gaarayne goortii xaqiiq loo gudbiyo cadowga goobtiina gidada iyo ongara riyad qiimaheed galiine waxaa badan ninaad gacaal u qabi galna ka necebe oo godkaagii soo qoday misana gowrac ku raba hashibowdo ay kala godee golaha aan dhaafin geelay ka tahay kowkolkay gaarta fidnime subixiina golahay ku khari geliyo tagay libaaxo la wada garan qawida gule ugu deeqay iyo guluf dawooco goortii aad sheeka soo galiso durjo gurubkeeda bay wada galayane mid waliba wuxuu galana waad garan karaysaay waxba hadalku yuu ilaa gudbine waan gunaanadiye tusaalooyinka soo gudbiye gaaray maaqalkaaga iyo kuwan ka soo gaabsaday aanan waali garin waxaan uga gol leeyahay kolay garaatay gallowe gabar dumarna saweeye oo gabalba wacayne nin waalibaana geed ku fashu goosan miirihiise inta aadan gabi dheer ka dhicin gararka u fiirso oo midab inaad goobtayuu noqon go'aankaagu oo garo wixii kugu